Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I welcome back all the students and the friends who are connected to Fija Somali Stars Academy. I would like to first of all apologize for the days that I have been away. I was preoccupied by an emergency issues. It wasn't my aim to be away or to vacate the position of being a teacher in this channel, and I would like to apologize again. For today's lesson, today is 13th September 2021. We shall be learning a conversation between a boy and a girl. Likewise, we can see a conversation between a female and male, because conversations can happen between different ages, people of different ages. Here we have a male known as Abdi and a girl or a female known as Asha. Okay, Abdi starts the conversation and says, "You are as beautiful as flowers in the morning of a rainy season. Your body structure and your measured steps when walking are incomparable to none. How do you see if you become a tree and its bark?" Asha replies and says, "Madness. Don't you aware that you are as ugly as angry hyena? Look at your protruding stomach. If you are not taught manners at home, I will teach you here. Can you vacate from here before I spit on your forehead?" ardada iyo asxaabta ku xiran Fija Somali Stars Academy waan idin salaamaya, waan idin ka raaligelinayaa maalmahan idin ka maqnaa arrimo maartay ayaan ku mashquulay oo qaas ah. Ma aanan ugu talagelin inaan maartay idin baneeyo ama aan idin cidleeyo channelka. Maxaan sugayay inaan maartay soo firaaqoobo si aan dib idin kala soo xiriiro. waan idin ka raaligelinayaa intaasi. Maanta waxaan qaadanaynaa conversation ama wada sheekaysi u dhexeeya labada qof oo kala ah, qof dumar ah iyo qof rag ah. Abdi ayaa sheekada bilaabaya, wuxuu yiri, "You are as beautiful, waxaad u quruxsan tahay as flowers, sida ubaxyo kaleeto." Marka halkan waxaa la isbarbar dhigayaa gabadhii iyo ubax ayaa la isbarbar dhigayaa iyadoo la isticmaalayo as, ereyga as. markaad laba shay aad saas oo kale isku barbar dhigayso adigoo isticmaalaya as mise like ama la isticmaalayo, waxaa la dhahaa simile ayaa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay, "You are as beautiful, waxaad u quruxsan tahay as flowers, sida ubaxyadii oo kaleeto. Ubaxyadaasoo in the morning jooga xilli subax ah of a rainy season, subaxaasina uu yahay xilli roobeed. Rainy waa roob, season waa xilli." Wuxuu leeyahay marka your body structure, qaab dhismeedka jirkaaga. Body waa jirka, structure waa qaab dhismeed ama qaabka waxa uu yaala ayaa la dhahaa structure. Your body structure buu yiri marka qaab dhismeedka jirkaaga, and your measured steps iyo talaabooyinkaaga cabiran. Steps waa talaabooyin, measuredna waa cabiran. When walking, markaad soconayso, are incomparable, ayaana lala barbar dhigi karin buu dhahay to none, qofna. How do you see, marka sidee u aragtaa buu dhahay, how do you see, sidee baad u aragtaa buu yiri, if we become, haddii aan noqono a tree, geed, and its bark, iyo qoloftiisa. Marka sida geed iyo qoloftiisa oo kale haddii aan noqono, oo muxuu leeyahay aan ma aragtay mustaqbal wada dhisno, bal ka waran. Hasha waxay leedahay marka madness, waali bay tiri. marka hadalkaaga ay waxa sheegayso waa waali bay tiri, madness waali. marka way leeyahay habta calaamada la isticmaalay madness gadaasheeda waxaa la dhahaa exclamation mark, waa calaamad la yaab. maxay tiri marka iyadoo hadalkeeda sii wadato, "Don't you aware, miyadan ka warqabin mise ogeyn, that you are, inaad tahay as ugly, qof u foolxun, as angry hyena, dhurwaa ama waraabe xanaaqsan oo kaleeto, gaajaysan oo kaleeto." waan ka xumahay, dhurwaa xanaaqsan oo kaleeto, angry waa xanaaq, hyenana waa waraabe, uglyna foolxumo waay. marka
waxay tiri don't you aware miyaadan ka warqabin that in you are as ugly aad u foolxun tahay as sida angry hayna waraabo ma aragtay ama dhurwaa xanaaqsan yacni qofka markuu xanaaqsan yahay ama xayawaan haada ama bini'aadan haada aad buu u foolxun yahay marka waraabo oo marka hore foolxumaa ama dhurwaa foolxumaa haddana xanaaq ugu sii darsamay marka la barbardhigaysaa ninka jaceylka usoo bandhiganaya oo maanta idil soo ammaanay waxay tiri marka look fiiri bay tiri at your protruding stomach calooshaada soo taagan fiiri bay tiri uustana taagaysa bal fiiri protruding wax soo taagan caloosha markay weyn tahay waxoogaa maxaa la jiray kor laga arkayo camal ayaa waxaa la ama dharka soo dardarayso ayaa waxaa la protruding marka look fiiri bay tiri at your protruding stomach calooshaadana soo taagan bay tiri okay if you are not haddii waxay tiri tood aan lagu soo barin manners edeb haddaan lagu soo barin at home xaafada I will teach you waxaan kugu barayaa here halkan ayaan kugu barayaa yacni ninkii bay canaanaysaa ay leedahay haddaanan xaafad edeb lagu soo barin halkan ayaan kugu barayaa marka if you are not taught haddaanan lagu soo barin manners edeb at home xaafada I will teach you waxaan kugu barayaa here halkan can you vacate ma ka leexan kartaa bay tiri mise ma ka dheeraan kartaa from here halkan before ka hor ay speed intaanan kugu xanjoofin bala speed xanjoofta marka la tufaayo waaye on your forehead wajigaaga forehead waa wajiga qaybta kale oo lagu sujuudaa waxaa la dhahaa forehead marka cashirkan halkaas ku eegayna fahanteen ayaan filayaa wixii su'aala qaab commentaan ayaad igu soo weydiin kartaan insha Allah waxaana niga codsanayaa channelka Fija Somali Stars Academy inaad sii share garaysaan walaalaheena Soomaalidana aad gaarsiisaan si ay cilmigooda iyo aqoontooda u korodho insha Allah taala wixii hadda ka dambeeyo si toos ah ayaan casharada insha Allah taala u sii wadi doonaa waan idin salaamayaa dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته I welcome